daawada ku soo dhawow barnaamijka goobaad oo kaaga imaanaya mustaqbal media sidoo kale mustaqbal radio 89.7 fm ayaad barnaamijkan toos uga dhageysanaysaan barnaamijka waxaa noogu martay faadumo maxamed cali caadle oo ah agaasimaha horumarinta qoyska iyo caruurta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo iyadu wax badan aan kala hadli doono waxaana ku qaadaa dhigaynaa barnaamijkan mawduuca la xiriira saameynta nolosha uu ku leeyahay gaar ahaan qoysaska maseerka iyo sida loo maarayn karo faadumo kusoo dhawow barnaamijka waa dhowaha aad u mahadsan tahay barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa maadaama barnaamijka marba uu diiradda saaro dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ah dhaqaalaha ah dhaqanka ah arrimaha tacdiyada haweenka ah waxaan rabnaa inaan toddobaadkan diiradda ku saarno saameynta qoysaska soomaalida uu ku leeyahay maseyrka oo kale maadaama uu yahay mawduuc dad badan ay isweydiinayaan tusaale oo kale maxay tahay saameynta marka qoys laga hadlayo dhisan uu ku leeyahay maseyrka بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وسؤال آد وناكسن إن الرماها قويسكا رنتي مركا لغاها اللايو مشاكلات بدن أيا قبصدو مشكلة أغوين أيو يهي مسيركو وصامين تكو يشي قويسكا إن مركي أو مسير جرو قويسكا وحاكو إمانا يو مشاكل بدن إن سيدي كالسونو دو قويسكي أو أمبار ديماتا أمبيراتا waxa ku imaanaya jacaylkii iyo farxadii qoyska Ilaahay ugu talagalay inuu ku noolaado oo meesha ayaduna ka baxayso booskeeda uu soo galaayo murun shaki isqaqabsi iyo maxaa la yiraahdaa dhibaatooyin badan sidoo kale burburka qoyska ayuu sababaa inta badan maxaa la yiraahdaa maseerka haddaan si sax ah loo maareynin wuxuu ku sababaa inuu qoyskaasu burburo qoyskaas burburay caruur ayaa ayaduna runtii saasi la mid ah ayaa ku dayacmi doonta oo dayac caruur ayaa ka dhalanaya mararka qaar maseyrku markii uu ka baxo xadkii loogu talagalay wuxuu keenaa dhibaatooyin aad u waaweyn oo ah faldambiyeedyo ayuu keenaa faldambiyeedyadaas oo muddooyinka aad ugu soo badanaya khaasatan dhaqan oo soomaalida hore u laheyd uusan ahayn faldambiyeedkaas waxaa ka mid ah in dil dhaco oo anbaa ha ka yimaada nin maseyr xaggiis anbaa ha ka yimaada naag maseertay xaggeeda in dil dhaco oo qofkaba naftaysa uu ku waayo waxaa ka yimaada in lays gubo oo dab iyo wax noocaasa in maxaa la yidhaahdaa dhaawacyo kale laysku geysto oo wax runtii aada u xun ayaa u sababa qoyska maseyrku hadduu dhaafo xadkii oo loogu talagalay ama aan loo maareynin sida ugu wanaagsan waa tahay marka mushkiladaha waaweyn sanadihii ugu dambeeyey dhacayo kale qaarkood waad noo xustay oo in qof la gubo oo kale ama in qof la dilo oo kale ama ragga ha sameeyaan ama dumarka ha sameeyaan marka qofka xaaladda noocaas oo kale uu gaaraba oo uu ku dhiirtaba in nafta qofka uu gooyo isaga oo qofkaas laga yaabo inay u dhaxday amaba xaaskiisaba ay tahayba maxaa marka caafimaad ahaan maxaa la isdhihi karaa ma qof yooba ma qof markaas xaalad degdeg kusoo korortay baa sidee waa caafimaadkiisa maseyrka horta isaga laftirkiisa qeybo badan maseyrku horta mid waa mid caadi ah oo uumis ilaahay ah oo geliyay noolaha insaanka uu ugu horeeyo oo ku salaysan jacayl iyo qofkaanu inuu ka walwalay qofkiisa inuu waayo oo laga yeesho dareen waaye iyo shucuur insaanka ku abuuran kaas hadduu xadkaas taagan yahay dhibaato kama timaado dhibka ka yimaado waxaa waaye qofkaanu inuu la noolaado walwal iyo dareen uu ka xun yahay in qofkiisii lala wadaago amba uu ka baqaayo in maxaa la yiraahdaa laga wareegsadaba oo qofkii waayaba oo qofkiiba laga qaato laakiin faadumo kaas marka waa mid dabiici ah mana keeno dhibaatooyinkaas waaweyn waxaa jira mid aan dabiici ahayn oo dhowr nuuc ah mid sideedaba mamnuuc ahaa jira shakiga midka ku abuuran oo inta badan ragga ka dhaca oo aan maxaa la yiraahdaa iyo dumarkana uu ka dhacaa oo wahmi ku dhisan waxyaaba aan jirin oo qofku iska takhayulay noocan ma oo caafimaad darana ay salka ku hayso kaas maba banaanaba ma loo baahna inuu dhaco waxaa jira mid gaaro marad wax la dhaho waxaa jira kiir maradiya wax la dhaho jiruu gaaraya maseyrkii ku bilowday sida caadiga ahay ayaa markii aan si fiican loo maareynin amba qofka maseyrku ku dhaco oo saaxiibo xun yeesho amba meelo kale xiriiro oon fiicnayn
بومبونين بدن اي دعضر دباتر دعضر قفكو انو اصلاح الله او غارو مرض نفسي اه او كدو عجر انو نقضو مركز قفكو حو وباهنانا يا انو لقيو ان اختار اي داو اي قران اي وحكستو لقولة تعالك قف جرن وايبو نفسين مفايو وحاجر وحكالون اهين مصير اون جعيل اهين وحلي راه هذا تملك اجرو أبا تعلق سيدلا رب هلا ده قف كان جعل ومد الجنبه وحقول الجنية هاي إن إنه سنك جد بينه ربع بس جعل كلي جوني مصير ومقبة نوع ما أناني جرت أنا جا جوجا قف كان ماشان سيكوسو جلسة إن دعه إن مصير كمركة ومركة قيس كمرايو هذا حناكت أبا قف كدمر كأه ما بقبنا أنا أيضا أصلا ننكلا ما بقبنا أنا بقى ما بسوق قل كرماشة إن وحيابها أو شك أهنا ومد الجديد أيو أو أن في عينين إن لكن قبضة ومصير كرتها وحواي ولا لجور سنكرة مركب وح إسكاك أي نظر سن مصير كي أو صح ذا هاي مد كي بنانا أو إن إلهي أمضى كأومي مد عن بنانين أو حران أه دين الإسلام كحتى أد وهذا الشيء أو أن في عينين إن أو ضعه وحاكل مد أو حد كيس دافع أو مرض جاري وحصل أنا مرك إسكاك هنا قصن حد كأهدلك أصلاً وح كين كرقف إني قف كلا دشوا بلا معناه وح أقيله هلك رمجر طبعا لأنه النف إلا جويو هول يرمهن أصلاً كاسنا ما بقى هنمسير جعل كل الشباب قف كأجي أشهى مد اللي كرتين قف كأجي أشهى بالعكس أكحن وستت لكن حرية ضاسينة إسا صورة بإنه قلنا ولا ضد أقولان إسا مركا عفر تاسحب مركا لو فيريو هناسها أما مسيركا كو سندهان قدام بي العركة نلاش قوي سيسبادن سامين تكوية شيقار كو نسكو وايبا كي مركا أصاري كرنا لابا أنا إسليه لها ميد حرد أو حالة نفسية قالي جرى ميد قاري وقف كيبا وحوغا مسكحيا وصن في عنين حالة ديسة إيه ميد تعلق أم بأنانية ده أصلا قف كان سواح كل إعكران إنه تاجنا ده نفتي سوني لو يناتو ربيتان جوني وقف كاسو قبام هن مع نوعا ما مرات كار حسبني موجلاب حجارة يا إن وقف كان كتخلص معنا هذا أديك ويسي أو نروشين سواح سواح في جري وصين نولانين تحس مرك جعل معها مصير كوي ماذا وأناني نمو حسدني مو يقف كان تعلق وكو قبعة أم بحب التملق وحلا ده هجرة أصلاً قف كان أنا هنتيد أو السيد ريشيد أجعشيد لكن أدنى أجعلين جعل عادي أدنى جعلين لكن إن الله السيد ريو قف كا الله رأب مرك كان دلك كينا أم بدي بتوين كدلك كأقدو كينا ما أهن مصير شرعية أو كل صعدة وح قيس لو تلاقي ما أهان مسير كل سن جعل. دتك قارو حي أمسين هين إن مسير ون إيمان كنا هدي أكل سوني جرتو تاس أكل وحصة حمية. مرة كقار. لا بد قف أو لما نهى أو إلهي وحص كقدر إنه لشة وحاجر تحال ذي جيران. جعل كعاد جاهد أي دافن. جعل كأصام مراحلة وحوله جرن جروين. جرن جروين كان هوسو. أو شكي كل ما أنا هاي أو إسفه الآن تو كل ما أنا أنت هاي مرحلة إنك بالله وقع أيك جد بيان حجاريان مرحلة أم بعشق أم بهويام وحلي رهذو أو حجاريان أد وين وحد لنا هاي كلسوني وحد لنا هاي إسفه وحد لنا هاي هير أو كوكان قف كان قف كلا وح أوربو إنه كل قنع وفعلا وين الدعاء هذا أو الدعاء قيسس بدنا قول استأجوا إسلو جرسدي oo ninkii uu hadduu rabo afar qabo hadduu rabo mid labaad guursaday laga yaabo mararka qaar inay dhacdo oo aragnayba anaga haaska weyno u guurinaysa mararka qaar odageeda in laakiin dadka qaar marka xaalada isla joogo waxa dhaan qofkan xataa waxa laga yaabo inuu ku dambeeyo xaalad isla hadal ama inuu dib dambe u fikiro oo qaar kood way arkeen dhacdooyin sidaas oo kale ku dhaca weynay tusaale ninkeeda u guurisay haas labaad oo kale inay iyada hadana dib ka xanuunsatay markii hore ayaysan soo gaarin marxalad ah inay ninkan kula qanacdo xaaladda uu ku jiro ayadoo gaarin oon bislaan ayay nafta qasabtay nafta ayay waxay ku dhibtay wax aysan awoodin qofka waxa la rabaa marka hore wuxuu awoodo raximallah man carafa qadrahu ilaahay ha u naxariisto qofka naftiisa wixii awooda yaqaano gabadhaan waxaa laga yaabaa inaysan nafteeda miisaanin laakiin rabitaan ay ninkeeda ka aragtay ay istiri wanaag u samee tadxiyo samee naftaada xakamee ayadoo masiirka ku jiro inay is xakamaysay
in kabacdina ay awoodi weysay inay xaaladda inay ku sii jirto in waxa markaas amal fiican qofka markay is miisaanto inay dhahdo aniga kuma aroosinay adiga lay aroosatay rabtid oo afaarahaas aysan gelin mar baad dib ka xanuunsanayso ka xanuunsanayso mid waxa dhacdo gabadhan inay si niyad sami ah u guurisay odageeda amba ay uga raali noqotay laakiin abaal darro badan lagu sameeyay waxyaabaha keena waxa kamid ah qofka inay dib iskula hadasho ninkii ayuu ku xumaanayo kadib guurkiisa labaad kadambo waxa laga yaabaa inuu u jabo een waxa la yiraahdaa dhinac kale sideedu waxa jira marka guurka iyo laga hadlaayo aniga qaacidooyin shan ah u sameeyay oo ra'yi ahaan aniga aan iqtiraaxay shan arrimood hadii la helo guurku sidiisaba uu guuleysan karaa iyo qoyska mas'uul mudan markii la helo maalin munaasaba markii la helo waxa la yiraahdaa miin weyn miisaanan markii la helo miyaro meer qabta markii la helo maqaam kala miiran macnaheedu maxaa waaye mas'uul mudan sidiisa qof kasta ma aha guurko inuu badsado uma fura ninka ragga ah nin kasta ma guursan karo naag labaad iyo qoysas badan ma dhisi karo ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay guursada maadaaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac wa in khiftum anlaa tacdilu fawaaxidatan macnaha guursada haweenka labo saddex afar u guursada laakiin haddaad ka baqaysid inaad cadaalad falin karin hal ku ekow ragga waxaa ka mid ah mid halku ku badan yahay oon mas-uuliyadba maamuli karin qoys in la maamulo waa in howl weyn waay howl yar ma aha marka asagiyo halki uu ku badan yahay ayuu mid kale ku daraaya marka mas-uul mudan ma aha okay waxaa dhacayso asaga qofki mas-uul waaye laakiin maalin munaasaba lama fiirsan xaalado qaar in la guursado mar walba munaasab kuma aha waxaa dhacaysa marka ayadana qaladaa dhacaayo qaladaadkaas markay dhacaan miin weynta amba gabadha gurigan xaaskiisa ah hadday tahay qof miisaanan si caqliyaha ayay uga gudbaysaa marxaladaha iyo duruufaha ee adag ee soo wajahay ayay qiyaasaysaa waxaan sanado yaray soconayaan way maarayne intaas markay dhacdo miin yarada amba gabadha gadaa laga soo guursaday hadday qof miir qabta tah ogaal leh oon waali gurigan kusoo gelin labadan qoys waa isla baraarayaan miir leh maxaa laga wadaa miiryaro oo macnaha miir leh waxaa waaye miinyarada marka amba gabadha dambe markay qoyska soo gelaysa marka hore haddayba isleedaa islaanta weyn waa la nacay oo fikirkaasba ay kusoo gashay marka horeba kusoo gashay maba ahana duulaan waayaba inay ninkan qaadataaba qorshaha uu jiro waxay samaynaysaa tallaabo kasta oo ninkan kula wareegi karto qofkaas marka guri inuu dhaqdo uma imaanay inuu wax booba u yimid boob waay waxiisa marka boob qoysyadaa meesha ka socda boob qoysyadaa ka socda waxaa laga yaabaa qaarkood inay dariiqooyin xunxun xataa hadda waxyaabaha aada aan u aragno nagu soo batay amba miinweyntaha ka dhacda amba miinyarada ka dhacdee in waxyaaba baas qofkii la sixiraayo balaayo in lugta loo gelinaayo sixirkaas mid waxaa jira laftirkiisa sixir bannaan la yiraahdo ninkan in la sasabto qorshayaal badan loo sameysto naftuna sideeda waxaa waaye meesha u roon ayay inta hore u iilane akhiiran qofkan wuu soo miiraabi doonaa ninkan laftirkiisa xumbaha xiisaha iyo waxaas way deyn doonaan gabadhan kale ayadana maamay noqon doontaa tii horey lamid noqon doonta marka nolosha caadiga kusoo biiri doonaan laakiin waxay u baahan tahay sanawaadka yar oo nolosha caadiga laysla soo maraayo min weyn miisaanan oo cagaha dhulka u dhigtay u baahan tahay waxaa kaloo loo baahan yahay in la guuleysto qoysaskan markii la rabo maqaam kala miiran ninkan waxaa la rabaa inuusan isku qasin gabdhahan iyo xaaladahooda gabadhan weyn munaasabaday leedahay maqaamay leedahay mudnaanay leedahay in loo caddeeyo waa loo qiro gabadhaanna marka imaanaysa la dhaha fiiri edab gurigan kusoo gal tartiib kusoo gal qofkaa aniga ma nicin maamadii ilmaha waaye qoyskan qofkii soo aasaaso waaye aniga wax badsiyaan u socdaa si cad laakiin markii lagu soo geliyo islaantaas waaba ay dhigteen nasiinaan rabaa amba waa nacay ambe ayaduba iska dhaadhiciso islaantaas waa duqowdo habar waaye adaa lagu rabaa oo weli dhallinyar amba ayba kusoo jirta boobkii aan sheegayay waxaas marka maqaamka in la kala miirana ninka ragga mas-uuliyaddiisa kamid tah uusan isku qasin gabdhahan madaxa inuusan isku gelin inta badan dhibaatooyinka dhaca waxay ka dhacaan hogaan xumada ragga ay ka dhacaan mararka qaar haddii ay ragga ka dhacaan dumarka ma la is dhihi karaa ayaga naftirkooda ee lugay ku leeyihiin
oo rag badan qaarkood waxay sheegayaan in iyagu wanaagsan yihiin, inkastoo qofna uusan rabin inuu isdhaliilo. Haddana dumarka ay markaas ay qabaan oo kale culays badan u kala kulmayo, kuna sababayso inay guur kala sameystaan, taasoo laga yaaba inay horseedi karto inay qofkani masiirto. Ninkii guurkiisa hore ku fashilan mada ah mid labaad inuu galaasado. Hal qof uu maamuli la'yah. Guurkan mas-uuliyadda Ilaahay ragga saaray waxaa ka mid ah mas-uuliyadda maamula ugu horeysa. Ragga waxay u fahmeen gogosha iyo jeefka iyo dhaqaale in qofkan la siiyo. Ma aha qofkaa inuu gurigiisa maamulo waa, inuu hagi karo waa, in nolosha Ilaahay ugu talagalay oo mawadada iyo raxmada ah kula noolaan karo waa. Tii wuxuu ku guuldareystay gurigii koowaad inuu ku dhaqo. Darbiyada uu ka shaahaa markaasuu ku fadhi kadira wuxuu leeyay guriga haddaan tag islaantii ay ugu buuqayso. Isfahan ma jiro. Marka mas-uuliyad daraa meeshaas ka mas-uuliyad daradiisi ayuu wuxuu rabaa inuu u soo inuu badiyo. Aslan tan ha islaaxiyo. Gurigan koowaad ha hagaajiyo. Ha wanaajiyo. Waddada Ilaahay ugu talagalay nolosha loogu talagalay caadiga ah ha ku haayo. Haduu ku hayn waayo qofkan inuu isku dhibaateeyo maahan marka. Qofkan qof uu hayn karo haddaynaba ahayn inuu isku dhibaato inuu xal kale ka fikiro waa. Laakiin xal ma aha kanan xalin la ah mid kalena waa kugu dara dabkiyan bishinku gubaa haddan. Maxna xal ma aha. Waa laisla waalana marka gabadhaan miskiinta oo gadaalka keena waa waalane. Tii weyneed waa sii qasme. Asagi waa qasma. Ilmihi waa wada dayac maayaan. Kow marka mas-uuliyad xumada ka dhalata guryihii hore lagu fashilma ayay waxay ku daawayaan inay guriga labaad dhisaan. Waata weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gobaad oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Media, sidoo kale Mustaqbal Radio 89.7 FM ayaad nagala socotaan. Faadumo Caallo, arrimaha qoyska ee wax badan ee ka shaqeysa ayaa noogu martaa. Faadumo, marka aan fiirino dadka qaar waxay ku leeyihiin masiirku marka qaar maahan wax jiro, waa wax uu qofku jilayo. Ma dhici kartaa in dadka qaar ay jilayaan? Masiirku wax jiro waa, ma la inkiri karo. Masiirku wax jiro waaye waa shucuur iyo dareen qofka iyo cabsi soo wajahda markuu dareemo in qofkiisi uu weyn rabo ambala la wadaagayo uu dhibsan. Okay, marka waxaa dhacdo ma jirtaa jilayaal saddexaad oo kale oo qayb ka noqon karo in ay masiirka abuuraan oo kale, xaalad ayaga abuurayaan ay noqonayaan, ama ha noqoto dirdiraalayaal labada dhinacba soo kala taageeray? Aad u weyn. Waxaa jiro cawaamil badan oo masiirka xadkii loogu talagalay ka bixisa. Waxaa ka mid ah saaxiibka xun. Qofkan markuu masiiro saaxiib xun inuu u sheekeeyo, u dhaqsaasaa la yeelaa intaa laga dhacaa, intaa laga dhacaa. In qofka la eedo laftirkeedo waa masiirsan yahay la yiraahdo. Qofkan masiirsan waa dhibane aslan. Inaan loo garan inuu dhibane yahay, inuu daalim yahay, dadka dulminaayo in loo garto, oon loola tacaamulin sidii ugu wanaagsaneeday. Xanaaq uu ka qaadaa qofka, infijaar uu qarxaa marka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo sii badiya dhaqamo aana lahayn oon soo koobiyeynay. Intaan ka soo koobeyn musalsalaadka iyo filimaadka aan fiirsanno oo sanadahan dambe dalka ku soo bataa, ama Soomaaliya meel kasta joogto ay fiirsato, wuxuu noo keenay dhaqamo aana lahayn. Dhaqamadaasoo ah wax la jilaayo oo masayr ku saabsan amba in qofka isdilo, amba inuu wax isaga dilo, amba waxaasoo dhan mar cawaamishaasu waxay badiyaan masiirka. Waxyaabaha kaloo badi waxaa ka mid ah qofka masiirku haayo oon alle isku xirin, iimaankiisoo daciifa. Qofka markuu Ilaahay ku xiran yahay, qof insaan ah oo asaga la mid ah noloshiisa maba u burburinaayoba. Hortan jaceyl, qofkan waa jeceshaa maho. Qofkan ka hor naftaada jeclaa horta. Aslan waa gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan wax ka maqan waa. Anig qofkan ninkayga waa jeclaa, laakiin ninkayga nafteedan ka jeclaa. Okay, nafteeda maxay ku badbaadaysaa marka? Waxay ku badbaaday caafimaadkayga inaan ka shaqeeyo waa. Inaana qof insaan ah aana isku waalin, amba aana wareer badan aana isku gelin. Oo aa aamintid in marxalad kasta laga gudbi karo. Okay, marka aan masiir ku dhaco, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah qofka masiirsan inuu waqti kasta geliyo qofkan kale oo ku masiirsan yahay iyo wixii la xiriira. Waqtigaas waxaa sax ah inuu ku cibaadaysto, salaad ku dukado, saliga nabiga ku akhristo, quraanku akhristo, duceysto, wuu degaya. Amba wax ku barto horumarka naftiisa inuu ka shaqeeyo. Waa tahay. Marka la fiiriyo ragga iyo dumarka, marar qaar dood adag bay ka dhalisaa arrintaas. Ragga iyo dumarka yaa u badan masiirka? Marka xaaladaha qoyska la joogo, runtii aad hadda qiyaas badan uma hayo, laakiin haweenka u badan sida laahirka. Waa aaminsantahay inay dumarku u badan yihiin? Laahirka, sida muuqato. Raggu asbaabihii uu ku masiiri lahaa ma jiraan inta badan.
لأنه قبضهن نين كلا بقول سنكرتو لكن حوانكو وحاي جرا أسباب تأكل مسير لهذا تاعن مركا أنت بضن لبعته إنك مسير كذاك أكله وحواي حوانك أو بضن لكن رجع أياك خطر بضن رجع مركو كله مسير وحلول دلالة سجل جم بتبال لكن صناديق دم بحال أركا دمر يجون رجع دلالة ها ومدة إيمان لأنت فيري وحن مركا صد ودوبتيد إيمان لأن إجاهل لما جرت قف كان إلهي أبورتي أي عبسي كله وحا كستو سمينا أنا كتابي وقرينهن قبري ونقلا يا برهن إلهي هرتي سو تقا كل جيس أيا لسؤالا يا نف إنا قويسين وذنوبتا ذنوبتا قواوين أوكي مركا إيه حالة دماشا سمري سوء كلا أولاقي يعب هو يدي عبها سوو اللي حيري لما سير درتي سئين وقلاف قويس كوغان حابور مي عرور تجورجاس جوكت سيدي بيت هاي إن لا تعامله وعن لو درين سنين خلاف كلا بدو دوالد كده حنا أصلاً أم بمصير هكينه أم بحالة عادي هكوي ما ده خلاف كستوجرو المه إن لا درين سي صح معها لأنه وقضى أقل يسكرين شهودا أي مسكحياً وحن ودوان المير يروان إن وحصح مر والبا خوسك لبعتها كل تحجر تقوسك لبض قفط وإلهي محيهي تود نلاشي وذاكسي إني حلستان هدي حلسان وايان ودي إلهي أسامي أجرت إني نلغو حليه إهلا جوغا إهلا كأيا اللو قد بنايا حاقفك قلدان على قبنايا وامرك للربا إصلاح إيوناك هدي لكن قف كانو أسام بالربين إنو نلاشي أنكو سيجرو وحاقفران إنو قوانك قاتو أساقو الميس أغدادينين بوق بضان فورين عيب إيه فضيحة إيه ألاب جيجيبس إيه إزدلت إيه وحاس أنا ما بحنا ها إيوه تا وقدم بنتي أديكو عاد وماتسن فعلما على حلكم حاو عرقتها وعاد سليه كرتا قيسسك الصومالي كان نجي ويكو أهان كران مرنا نلشود مسيرك ويجا معرمي كران إن والله صدح جانب سليه لها إن لقفيري إيه جانب أفراده بالشدة لأن وجدهان سامي لنا حطوا حنكفيري لها نينك جور سنايا ما أوي هاي مناسب أنبا ملايها أود أكو جورسن لها أود ده مركي لده حالة جيها بعدتك وحصودك ده العك أود العك ما ويكبر لارنته أود معمول على الربع كباسة تمول قف كهرت إنه وح معموله نعم محمد عليه الصلاة والسلام صحابي دي سوق جعل كم ده أولي قال وقفها معموله ولي قال وقفها معموله نورا إحنا حاول صفة قيادية ملهي هجان من نقوم كرت إنه اسمي سامو ونفتي اسمي سامو هادو سكو غرتو ام بالو غرتو انو يهي قفكي واح مامول لها او اووده انو غورسدو طريق صحه انو عمر غوركيسا غوركان مساله او باهيق بلشديده الهي كو دبولا الهي حكمديسا اسغا ايا سميه ما اها واح لا جوجينايا ام بال لا جوجين كرو واح حقن الهي وا انو مرو ودده فيعن سيمبر شي كستا حدان لو مرين ودده فيعن سومال حترا الف كو وريره البخره كما توس maalinta oo guursanay xataa fiir qofkan haduu rabo inuu guurbad sado ilmo dhalo guurka koowaad sax inuu ka fikiro qofku guursanay ma tahay qof xamil karta in la guursado ma tahay qof ehelkeed hada tusaale ahaan anaga Soomaalida dad ayaa in la isla guursado dabiic u tahay dadna waxay u tahay dhimasho gabar ahoodeed la soo guursan oo aydadeed la guursan oo habreerteed la guursan oo familkeed la guursan dad tiraa la guursana ma ku soconayso mana aqbalayso marka hadii uu rabo aasaaska noloshiisa waxa waa inuu ku dhiso haduu rabo inuu guurbadsado horta cid uu guursanaa inuu ku fiirsado okay waa guursada xaaskiisa uu dhaqday xaas labaad uu rabaa inuu ku daramaano inuu u maro maalin munaasaba inuu la fiirsado qofkan inuu marsiiyo mudnaanta ay leedahay inuu u sheego la tashto waqti siiyo dhibaatada jirta waxa waa ragga Soomaaliyeed caawo wuxuu leeyahay bari aroos raba wuxuu leeyahay waa lagu buuqa marka ama wuxuu leeyahay bisha dambe aroos raba waxaan qofka intay la qabsato waqti si ka dhaadhici xaaskaaga hadaan wax ka dhaadhici karno nolosha meesha taal maxay tahay kaas waxaan dhihi lahayn ninka rag ah inuu masuuliyadiisa qaato gabadha la guursanay ina hal arin iyada gashato ninkan ayada horta ma dhalin aslan oo fasla asoo dheer oo libisan ee magaalka Ilaahay isku arkeen ayay iska ay ka heshiyeen okay Ilaahay wax isku daray guurka ma joojin karo haday u qoranta asaga xataa ma joojin karo xugun ilaahay ya meeshan socda asagoo calo shahoodis ku jira loo qoray in loo garto qofkan waxaan in ilaahay u xugmay in garabna uu ka rabo qofka koobaad oo garabka ka rabo xaaskiisa qofkan
لأنه دجنان وربا نلول وربا إن بوق هذو أنتوا وفر ما إن عكس تبا وحوا نلش و وقطر الجلسة اللي بعده إن نين كذا وحيابها قار سومالي وحيت رهدا نين كجعشة أي سنة والله جعل هذا مهما سومالي دوا وحيابها قار هذا نين كذا جعشة قوس كذا أنا إيه ربطي أنا أصير سنة هذا إن التنازل كسم يسوع أو أي سنة كل جن تنازل إنه كسم يسوع صبرنا إنه يلاطو وقت جابن كذا بو أصول لابنا يا ها ما وحي أركيسا قف كسول كأنه عيد الله سمن قف كسو إيمانه أو قبض قذالك إيمان يسوع حال ربا إنه إلهي وبقره قرغان يسوع جلس قرد إنسان أو نقن يسوع جلس مرك يسوع جلس إنه كسو قشو كليه إنه يرفع أيضا إنه قرغان نقطه أي سن دولان هين إنه باب كجيرن قود أهان الله بذا قبضه الله سلقه وعند أحمر كرا وناك كسو قف كسر أحمر أحمر كرا قف كسر ذو قف كل إله وبقره تصال الدين تين قبلوا إن الدين تبرتان دين تين نعم حول عليه سلطة السلام حوله قفكو إيمان ملهن إلا الله جعل هذا ولا الكس حول جعله نفتيس تصال يروان أنا حدا جعلها إن جوره له ونجعلها إن أولاد له قبل أنا جعشها إن برواقهش جعشها إن نك جعل كيس شق قبل أنا ولا شيء إن الله جعل طوى حديثا إيمان كده مسيس قرسيسني وحال جربا صدح أرنا على جربا قفكو مسلم كا قفك إيثار وحلا ضهاء عليك وفي عينهن تحسوا عذك تحوقة إلا جارو تضيف أها جارك را أوكي إن قفك أضلج على توحد نفط هذا الجعشة حدد أوجود ويس إن الأمان سيس إن كأمان هش قفك ولا لك مسلم أهو ليجي سك حرام حنتي سك حرام لبتين تي سك حرام قفك استاء مسلم أحق أقوله يقفك أنا أقول هذا واته أدبر ما تنتهى وإن كان ما تعلن إن حقت كصعب سنة عرمها مسير كيتلوين كقابون بشدة عاد عمر سي مستقبل ميديا gudahan daawada ee waa inaga intaas barnaamijkii gobaad oo idin kaga iimaanayay mustaqbal media waxa martin noogu ahayd Faadumo Maxamed Cali Caale agaasimaha horumarinta qoyska iyo caruurta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo wax badan inooga sheegtay arimaha masayirka iyo horumarinta qoyska aad bay u maadsan tahay waana uga maadcelinayna ka qayb galka barnaamijkeena aad baan kuugu maadcelinayna barnaamijkeena waa inaga intaas